xildhibaan axmed ciisood axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada gebiley oo maanta ka mid ahaa xubnaha uu u soo magacaabay xisbiga kulmiye guddiga ololaha kaambeynka ee gobolka gebiley ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay qoraal uu xildhibaanku ku baahiyey barta uu ku leeyahay facebook ayuu ku sheegay iscasilaadiisa xubinnimada guddiga ololaha ee xisbiga kulmiye qoraalkaasina waxa uu dhignaa sida tan waan e e iska casilay xubinnimadii guddiga ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka gebiley waxaa keliya ee aan ka bartay doorashadii labada kun iyo toddobiyo tobankii waxay ahayd inaanad qofna iska jeclaan oo aanad noqon xamaan lagu shaqaysto maalinta loo baahan yahay gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa halka aan mustaqbalkayga siyaasadeed u jihaysanayo insha allah waa sida uu dhignaa qoraalka xildhibaan axmed ciisood axmed oo sheegay inuu iska casilay xubinnimadii uu xisbiga kulmiye u soo magacaabay ee guddiga ololaha kaambeynka ee gobolka gebiley waa sakariya nuux ibraahim telefishinka s bi a gobolka gebiley